السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان هو برش ميريا ورس كان لباد ورلقا غاضي بطريها مدحوينها ومانت لقليا شو ديالك اي بيلهم برقا مقالد هاركي ساب بيشا سدكتا اي كوكولا صنايا سولي مادين حبناها كردوان اي بوشدا سيكي سوچيدا كوا صوم مدحتا انت بدن حبناها كجيرا حكومتو لطريها كدوميها ان لباد حسبيقا وسير الباني inagu soo gudbin doona dhammaantood ay halkaasi kaga harsanayeen hawsha ku saabsan mudaharaadada iyo guud ahaan beer ahaan buruuxi ay iska weydiiyeen iyadoo uu madaxweynuhu uu xoroo sheegay dhatariyaha madaxweynuhu in gogasha uu dhigay madaxweynuhu arrin ka taaganna aanu ahayn run ahaantii arrin gogo loo dhigo oo laga doonay madaxweynaha xubintii hore oo cid ee miiska saarnayd iyo xubintan dambe oo tani iyo xubnihiisa ugu markaa u keenayay iyo xubnihii guurtida maadaama hawshii ay saa u socoto qodobna ay mudaharaadkaasi iyaguna shalay bilaabeen horta bal hawshaasi inay socoto oo balada arrinkeedii lagu dagalo dhanka warcadda waxa uu sheegay in abaabashada maanta xitaa lafteeda xubno ka mid a mucaaradka sida waabayay la qabtay inay yihiin wadar yacni dembi ahaan si gaara aan cid loo bartilmaameysane laakiin madaxda guud ee xisbiga ay tahay in mas-uuliyaddii ciddaa lahayd loo wada raaco oo cid keliya oo markaasi lagu sunti karaaba aanay jirin guud ahaanna saas uu dhigay. Arrinta kale ee gogasha madaxweynuhu uu dhigay ayaa waxa la isweydiinaya yacni weli maynaan gaarin suluux iyo xeersasha, marka xeerarkii iyo qawaaniintii iyo shuruucdii dalka ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo dastuurka iyo xeerarku waxa ayna farayaan doorashooyinku miyaa laga guuray, mise waxaynu u baahannahay in saddexda guddoomiye xisbi iyo arrinta laysku hayo si laifaynta bulshada loosoo horfadhiisiyo ay kareer ummadda ugu soo bandhigaan oo loo caddeeyo qodobada sharci iyo cidda meelaha laysku mari waayo tafsiirka u leh inay xor ka noqdaan oo ay noqdaan in la waadixiyo waxa meesha ku jiraana bulshadan aanay qaadi karayn wax dee waalalow iyo maaragtay walbahaar iyo wax warwargeliya midda ay noqoto mid ay kaga bogsato oo lagu kala garbaxo taasoo mujilnahayd bulshada inay tahay horumar wanaagsan oo markaasi maamul ahaan dalka dee sidii loogu talagalay ee dhilida tirnayd in markaasi loo waajahay. Haddaba warcadda oo arrimahaas iyo arrimo kale oo aada u ballaaran ka hadlaya aynu eegna balada oo aad nala dhihatan fadlan rayigaagu waa muhiim komadka noogu dhaaf wixii like iyo subscribena ha iloobin. Waa Burshi Media oo kule nagala qayb qaado arrimaha gudaha iyo heerarka siyaasadda isbedeladooda iyo kolba wixii soo kordha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dawdiyaal, waqti xaadirka waxaa barbarkayga fadhiya la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Soomaaliland Cali Maxamed Warcadde, horena usoo noqday wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Warcadde. Waa kugu soo dhoweynaya MM TV. Maanta kulan ayaad isugu timaadeen hotelka Ambassador, adiga iyo xubno badan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo deegaan ahaan kasoo kala jeeda mas-uuliyiinta xisaabta mucaaradka ee Soomaaliland. Kulankiina maanta muxuu daaranaa? Waa ogtiin dee shalayto magaalada Hargeysa waxaan la filin baa runtii ka dhacay mudaharaad markii hore lagu sheegay inuu yahay mudaharaad silmi, markii dambe isu rogay dee inuu tafaadi ku yeesho ayaa ka dhacay. Runtiina dalkan wadal cordan oo aynu ilaalinayna weeye, waa dal u baahan inaynu kolkoolino sida beedka aynu ilaalinayna weeye. Marka runtii tii waxay keentay in muran badan iyo isafgaranwaa badan uu ka yimaado, waxaana runtii dee yar qariiba Hargeysa waxay leedahay afar wadoo laga soo galo. Marka waxaad moodaa mudaharaadkaas inuu wado keliya kasoo baxo, taasoo macna runtii yeelanaysa aada muxuu ahay bulshada weliba khaasahaan reer Hargeysa dhadhan gaara u yeelanaysa oo aanay dhaqan horow lahayn. Marka waxa weeye Hargeysa waa magaalo dadka ku noolaa yihiin dad sogol oo walaalo ah oo weligood aan dhibi dhex marin. Marka in maanta siyaasadii loo ekaysiiyo mudaharaad qabiil oo kale oo ay xaafad keliya kasoo baxdo waxay keentay dhadhan aan dee muxuu ahay wanaagsanayn oo xataa keeni kara kala shaki bulshada ku nool Hargeysa. Sidaa awgeed intii waxgaradii dadka in badanoo waxgaradii waxay damcday inay arrintaa dadkana u sheegto in dee wax suuragala aan ahayn in mudaharaad xaafad keliya uu ka yimaado dadku sidaa u arkaan oo qabiil loo arko. Markaa taa in dadka laga shaafiyo
in uqaash iyo wax garad kireer ku noo maxaa ay ka hadlaan bulshada reer Soomaaliland loo baahiyo koobay ka ahayd talabaad message kale oo dirayna wuxuu ahaa madaxweynuhu runtii intii muranku yimidba wuxuu ballan qaaday oo uu dhigay gool gubashaas uu u dhigay mucaaradka si wixii durufay jira ama la kala tabanayo iyada oo laysor fadhiyo gogasha dusheeda lagu dhameeyo sidii caadadeen ahayd taa markaa waxaan jeclaa inaan halkan baaq uga diro ururada mucaaradka madaxdooda gogasha uu madaxweynuhu dhigay aanu ka codsanay inay yimaadaan oo wixii ay tabanayaan ay muxuu ahay ka sheegaan oo halkaas sidii caadaynu ahaan jirtay aynu amuuraheena ku dhamaysano iyada oon dhibaato kale jirin dhexdeenu ka dhamaysano cid kalena aynan dhex gelin runtii waxaanu jecelahay ummadda reer Soomaaliland inaan gaarsiiyo in gogashu jirto diyaarna loo yahay wixii la tabanayo in gogashaa lagu xaliyo ummadda reer Soomaalilandna ay sidaa u ogaato dad badan runtii ku jira way jiraan oo wanaag doonaho bulshada reer Soomaaliland ah ta kale waxa weeyaan dee dhaqankeena waynu naqaanaa dimuqraadiyad baynu qaadanay waxaa dee aan dhici karin in oo aan dee dhaqankeenahayn qofna kuma fuuli karo kursiga Soomaaliland u sareeya xoog waa baabaasadna kasoo baxeen ma dhaci karto nin iskaga fadhii karaana wuxuu ku fadhi karaana ma jiro marka mar haddaan labadaa midna jirin wixii isafkari waaye dhexdeena inaanu ku dhammaysano fadhi iyo miirqab iyo nin walaba wixii uu tabanayo ayaa runtii taasaanu madaxweynuhu fududeeyey marka sidaa ogeed inaanu dad kalena u sheegno beeshan aanu kula dardaaranno dee wixii loo aananiyo xaggooda ahe muxuu ahay murashaxiinta kasoo jeeda deegaanka aanu maanta la hadlaynay inay ku dhiiriyaan inamada muxuu ahay musharixiinta ama gudoomiyaasha inay fadhiga iyo muxuu ahay gogasha loo dhigay waa la socotaayo waa markii mucaaradku waqti xaadirkan inta xubnood ee laga xiray way tira dhaaftay oo maanta u dambeysay waxaa laga xiray mudane waabeeyo oo kamida gudoomiye ku-xigeenada xisbigaasi mucaaradka wadan adigu maadaamaod la taliyihii madaxweynaha tahay aad ka ergeynaysay hawshanna aada wada hadalka isu keenaysay labada xubnood xal miyaad u aragtaa xadhigga siyaasiyiinta la xiray horta dee xadhig hore oo siyaasiyiinta oo horta qofka dee waxa marka la xirayo waa qof dembi gala dembiguna ciduu ka mamnuuc yahay hadduu qofka dembi galo ciduu sharcigu dhaafaya ma jirto laakiin waxa waajiba qofka la xirayo waa in shal lagu caddeeya dembiga uu galay oo dabeedna ay noqotaa wax cad oo lagu xiro oo dabeedna markaasuu dee qofkuna ku samraya ummaduna ku samraysa waxaa xun iyadoo qofka layska xiro laakiin qofka hadduu dee wax dembiya sameeyo oo lagu soo ogo qofka waa la xiri karaa qof walbana la xiri karaa dembibay galeen baadiga de marka arrinaa ka hadlayna waxay ahayd mudaharaadka mudaharaadku wuxuu ahaa mudaharaad silmiya oo fasax loo qaato oo aan wax dhibaatay ka dhicin mudaharaadkii fasaxii lama qaadan silmina wuu noqon waayo markaa wixii ka yimaada ciddii mas-uuliyadda lahayd waa loo raaci karaa oo dunida way ka dhacda markaa sababta iyaga u keentay xariga waxa weeyaan wixii halaa ka dhacay ee dad dhibaato soo gaadhay ee hanti kale soo gaadhay ama sumcada dalka soo gaadhay waxa weeyaan waa lagula xisaabtami karaa waa qof walibana wixii uu sameeyey ama mas-uul ka yahay waa lagula xisaabtami mudane xitaa xildhibaane ayaa ku jiray xubnihii la xiray oon xildhibaanka waynu ognahay dastuurka xasaanada uu siiyey mas-uulka mucaaradkana xasaanada uu siiyey waynu ognahay haddiiba ay iyaga oo aan qoryahoodii wadan oo ay xubnihii mucaaradka isu soo bax sameeyeen weliba ciidanka laftooda la arkay inay jirdil u geysanayeen taama waxaad u aragtaa maslaxad siyaasiya in xubnahaasi la xiro horta dee mas-uuliyad wadareed baa jirta oo dadku ay qaadaan madaxda waxaad maqlaysay shalato taliyaha booliiska oo si cad u sheegaya in hub loola soo baxay oo rasaas lagu riday marka ninka riday iyo ninka amraya ee madaxda ah labada waxa dembi badan ninka amraya kumanaynaan tala gelin dee nin shiciba ama ciidani inuu nin diraysito oo amniga ilaalinaya inuu si toos saxbad ugu rido dhaqan aynu leenay maaha sharcina maaha marka taasaa u keenaysa qofkii mas-uulka ahaa ee waxaan abaabulayay
إنه مسؤوليته دي بالقارو مركا شرعونا دي قفك مرنا إحسانات بوستينية مرنا إحسانات وقاضية مركا فلان قرسة لو وقفته فلان قرسة وحليلة دي مكا عندك ويتشرا ما بحنا إحسانات دي ولمنية قفك مرنا إحسانات بوليو إلا لو سوقات وارا مركا وحويا شرع بانو لقني شرع قفك استو كوكفة إلا مدحوين إلا بينتوني وين نسنانا وأنا ودا ما هدم بقول دم يقول لك وقاعد يالور ما يو على ورد حسان بلي تاني وقال لك أنك فرد دم جدًا لا مركب حوي ينقف لكن ينقفنا وحس سيادة يروح عشان على سارين أما يسوون دم بقولن على حرين أنت واجب كوانتها مركب وين محكمة لقيا هدي عند سكال لقول دم ينن وبدت كده أديشير وحياة بدن وحشرة يوم دقن ولا هذا للقاء شرة marka way markaa maxkamadda geey maxkamadda soo dhawayna ama ku xukunta waa dambiil ama dambiil ma ugu dambeyntii aan gabagabada wareysigeenan deegaanadiinu kulan baad yeelateen maanta ee idinku maxaad xal u aragteen kulankiinan xal nooc maaya idin soo baxay mar haday mucaaradka iyagu tabanayaan ay leeyihiin muddo kordhina dooni mayno aan waqtiyadan ururada la furayna aan waqtigi munaasabka ahaa ma ahay doorashadii madaxtooyada toos loo qabto aan idinku maxaad xal soo saartay aniga la fiday muddo kordhin ma wadna oo taan naga ma wadno laakiin waxaan xal u aragnaa in aan xabadi xal hayn ee in la wada hadlo ay xal tahay marka aanu waxaan ku boorinaynaa inuu ku dhirinaynaa waxa weeye madaxda mucaaradka inay tagaan gogosha nabadda iyo wada hadalka ee la dhigay marka bini'aadku dii ama garbaad yeelnaysa dad gar yeelato waa in lagu raaco haddii gar daraasad dhawaan qaata marka waxaan doonaynaa in aanay dhib aan meesha oolin aanay imaanin gogosha saa taalla kumaata waxa dhibaataa halayda iyadoo gogosha la dhigin oo leeyihiin dee gogol lanama hayo uu gardarana waa lagu hayaa khaladka saan waxaan fahamsanay marka dee waa wax lana war dee gogosha hala dhigo waa lagaa markaa madaxweyne hadda in culays la saaro laakiin alxamdulilah isaga baa gartay uu dhigay waana taalla waana loo diyaar waanu sugayaa marka inaanu dalinaa taga oo haddee wax tabanaysaan dhibaatada kale looma baahno dadku kama bixi kare dadkani badan baa haysa وهاي سحر برر باهية باترول برر باهية هدي بهاي كورو يهي بيا برر باهية طبعا ملوط بكبر رسي مركا انو وحا كروين قادي كرينين يمان تا وحا نلوب بهنين يسمع الحما ودن كينا اني انت انو كفوغان كرنا ما كفوغان وحي دحزينا انو كوحالينو قوشة تاسا مهمان لو انو قبنا دادك انو قرسينين